muslim mareekan magaalada garoow ee ku guursaday gabar Soomaaliya ayaa saameyn ku yeeshay baraha bulshada ee Soomaalidu ay aad ka u isticmaasho iyadoo dadku ay siyaabo kala duwan uga hadleen dhacdadaasi dadka qaarkii ayaa la yaab ku tilmaamaya in nin ajnabi ah uu guursado gabar Soomaaliya waliba gudaha dalka uu arooskoodu ka dhaco iyadoo gabadhuna muujinaysa ku qanacsanaan halka dad kale ay tilmaamayaan mar haddii uu muslim yahay inaan loo muujin faquuq oo ay u bannaan tahay gabadha shirkadda theater production ayay u suurta gashay in Yaasiin iyo Ramla Cabdi Cali ay ku booqato hooyga ay ka degan yihiin magaalada Garoowe si ay wax uga weydiiso guurkoodan iyo sida ay u arkaan. Qofkan actually waa Yaasiin waa husbandkeeya. Marka waxaa jirta macnaha dacaayad suuqa ku jirta yacni horta la yaamayo. Oo maxaa la dhahaa before mulk ka dhicin abad ma ka dhicin garoow macnaa special butler in yaa aroosan lagu qabsado laakiin waxa jirta waxyaabo ma aragtay in qofka u fasaxaya qofku mar haddu muslim yahay wax kasta macnaha nin kasta ay gursan kartaa haddu qof muslim yahay because diinta ma sheegayso qof muslimna in yaani qof muslim ah oo jinnabi kalad kasta ahaado inaad macnaha laga hor istaago lama gursan karto madidas muhiimad waxa weeye qofkan inuu muslim yahay waxa kaloo jirta waxa la sameeyay waxa arkay linkis iyo waxa la sameeyay horta aad baan u xumahay hadal inuu ka tagmahayn because qof inaa wax ka sameeyaan waa la fiican sama Soomaali hadaan nahayna waxa waa bunbuninna marka wax aydan hubin in social media la timaadaan nin oo wax maaragtay dhici jirtay anuu la yaamayo waayo iska garanaya because social media aanba wuxuu ka sameysan yahay qof la tacaadayo qof been la abuurayo iyo runi been isku jira dadka waxa sameynaya waxaan dhihilaa inta ku mashquul lahayn qeyrkiin yacni waxa fiican inaa waxyaabo badan oo maaragtay aa ku mashquushaani oo idinkii maqusaysa qofkan aniga aan guursadin waa jeeskayga aad oo qeyb guursaday Soomaali inaa guursado iyo dadan guursado muslim waa inuu ahaadaa muhiimaddu alxamdulillah horta aan Soomaali baan ahay gabadh muslim aan ahay waa leeyo inta badan dadku way yaqaanaanin laakiin ma aha in been lagu yacnaa dacayad been la sameeyo I speak fluent English and broken Arabic. Waxaan ku hadlaa luqadda Ingiriiska. Waxaan jabsadaa tan Carabiga, laakiin waxaan rajaynayaa inaan Soomaaliga barto. Markaan Islaamay 9 sano ka hor, waxaan ka gudbay marxaladii aan wanaagsanayn ee aan soo maray. Waana ku qanacsanahay inaan guursado gabar Soomaali ah, Muslim ah, ixtiraam gooni ah ayaan u hayaa dadka Soomaaliyeed. Dumarka qaarkii ayaa baraha bulshada ku soo qoray in gabadha ay ku raacday lacag iyo inuu geeyo dalka Mareykanka balse fikirtaas ka duwan waxaa qabta Ramla oo arintaasii ka hadashay marka qofku marka uu rabo interest garow uu kuma aroosteen fahmisa garow waxa uu aroosteen macnaha wadaninimo cause of qofka marka gabadha laga soo doonayo nin kale soo doonayo waxa ay la qorfadnaatay wadankii Soomaaliya ana jeega special garow asmad madama aan gabar butlana gabar Soomaaliyeed waxa ila qurux badan waxaan sameyn karay wadamada kale ku arsan kar kasoo shuruudaha jirta qofka waxa dhigi karay illa ay iskursano macnaha Mareykan ay geysid may aroosis oo shuruudo marka shuruudaha sameyn lahaa qofka lacagna ma jirta adduunka lacag waa lacag inta Soomaaliyeed lacag la joogta sida wulash Soomaaliyeed dhaqmaan buu dhaqmaan culturekeen ku dhaqmaya fahmisa yaani wax kasta maxaa la dhaha oo xiriirka dumaan rag ninkii naagta uu fahmiyaa Soomaali culturekeed wax badan fahmiyaa markuu xaq u joog waxa badan yaani meesha iska ma iimaan oo su'aal la iskareey oo u jirto oo u sameeyay Alhamdulillah she's a good muslim from what I've seen waa gabar muslimad ah oo qurxoon waxay ku hadashaa saddex luqadood sida awgeed way sahlanaanaysaa isfahamkeena luqadda Soomaaligana waxaan rajaynayaa in ay iyada i bari doonto we both speak we can communicate in Arabic or English and she's inshallah she's going to teach me Yaasiin Brandon Clem ayaa markii ay aad u faaftay inuu gabadhan guursaday waxaa la shaaciyay in uu falal amni darro ka geystay dalka Mareykanka
balse su'aashaas mar aan weydiinay wuxuu kaga jawaabay I wasn't a good person either because I was a kafir but alhamdulillah I'm a muslim ma ahayn nin wanaagsan waayo diinta islaamka ma aanan haysan haddase waxaan qirayaa in allah xaqqa lagu caabudo ma ahane uusan alle kale jirin nabi maxamedna nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee uu yahay rasuulkii alle intaan muslimay kadibna wax dhib ah oo aan geystay ma jirin But, you know, that was a long time ago, that was years before I was a Muslim, and I haven't done any major mistakes, to my knowledge, since I've been Muslim. Baadumo Ismaan Awad oo ka tirsan qoyska Ramla ayaa theater production uga warbixisay Yasiin oo muddo ay Mareykanka ku wada noolayeen, sida uu dhaqankiisu ahaa. Calaa iyo taxaal waxaan sheegayaa oon cadeynayaa wiilkayga dhowr jeer baa waxaa maqlay dad dhahay gaalba halkaa maraya gaalka ilmaha Soomaalida oo gacanta haysta ama xadaa wiilkayga Soomaali muxuu ahaytay buu la mid yahay waa wiil muslim ah 9 sano ka hor buu islaamnimada qaatay waa nin aada nadiif u ah soon kama tagto salaad kama tagto ilaahay buu yaqaanaa si dhabuna diinta u qaatay alxamdulillah rabbil caalamiin wuxuuna go'aan ku gaaray maadaama uu diinta si fiican u qaatay inuu guursado gabar Soomaaliyeed oo ku soo barbaartay diinta islaamka alxamdulillah rabbil caalamiin ilaahayna wuu siiyay ramlo waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guurkiisa waa soo dhaweynaynaa asagana waa soo dhaweynaynaa waddanka soomaaliya especially in buland waa ku soo dhaweynaya aniga iyo wixii kale ila midaba iyo wixii ehel ah iyo wixii soo dhaweeyay intaba waxa weeye marka xoogaa qashqashaad iyo dacaad aan maqlayay anagu waxaan nahay dad nadiifa dambi mareykan kama soo gelin baasaboorradeena wadanaa anytime baan laabanaynaa dacaada iyo buuqa hala joojiyo dadka dacaada wadana waxba kama qaadayaan ninkan gabadha soomaaliyeedna way guursanaysaa nin islaam ah oo soomaalidu kale hadday arkaan midubta koorka hala joojiyo annaga mareykanka waa nala ku soo dhaweeyay boqolkiiba boqol 100% annaga waxba haysanin annagoo maarta kiida xanuunsan baa la daaweeyey soo dhaweeyey sharciyana la siiyey xuquuqda bini'aadamka na loo eegay waxa weeye marka haddeed waxaan doonaynaa sida xagga xuquuqda loo eegay halkan in loo eego doonasho ku dhisan dhaqan iyo diin ayuu Yasiin u maray calmashada Ramla wuxuuna maray wadiiqo kasta oo saxan si uu u helo lamaantiisa isagoo ah nin muslim ah muddo dhan 9 sano aaminsanna dadka Soomaaliyeed in aysan faquuqin dadka muslimiinta oo ay yihiin kuwo ixtiraam badan sida ay sheegayaan oo ay aaminsan yihiin qoyska Ramla